habeen wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xuraansiga warka oo idin kaga imaanaya studiyaha city uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka waxaa si wada jir halkan kaga socodsiin doona anagoo kal ah munmuney sheekh muucane qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle oo sheegay in hirshabeelle diyaar u tahay xalinta tabashooyinka jira taliyaha ciidanka jubbaland oo ka digay in ciidanka ku lug yeeshaan doodaha la xiriira murun dhuleedka shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyay oo ka dhacay degmada berbera ee gobolka saaxil dadka ku nool degmada ufeyn ee gobolka bari oo banaanbax ka sameeyey tirikoobka laga sameeyey ufeyn jubbaland oo ka digtay isticmaalka gawaarida muraayadaha madow sheegtay inay ganaaxi doonto ciddii aan ka waantoobin iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada galmudug oo booqday goobaha lagu saxayo imtixaanaadka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan u diyaar garowa barnaamijka oo dhammaystiran aan ku bilaawnay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ayaa sheegay in hirshabeelle ay diyaar u tahay xalinta tabashooyinka jira cumar guux ayaa ka waramaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha yuusuf axmed hagar dabageed ayaa mar kale ku celiyay in madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle ay diyaar u yihiin xalinta tabashooyinka kala duwan ee ay qabaan shacabka reer hiiraan qaarkood kuwaasi oo ku aadan dhinaca maamulka madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dadku wax taban karaan loona baahan yahay inay u maraan waddada saxda ah ee xal lagu gaari karo waxaana uu intaasi raaciyey in weli ay diyaar u yihiin in la xalliyo wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan dadka qaarkiis dhinaca kale waxa uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka in wax dhibaataa aysan jirin dadka qaarkiis ee fahamsan in mucaaradnimadu ay tahay dowlad dumis ay taasi tahay mid qalad ah madaxda dowlad goboleedka hirshabeellena aysan waxba ka qabin in la mucaarado waxaana uu sheegay in wixii xaq ay u leeyihiin ay helayaan wixii kalena ay ka qancin doonaan iyadoo aan wax dhibaataa dhicin dadka reer hirshabeelle gaar ahaan kuwa reer hiiraan ee 7 bilood dhex joogay waa u mahad celinaa waxay tabanayaanna waa ka wada hadlaynaa waana ka qancinaynaa haddii aan la idmo waxay xaq u leeyihiinna waa heli doonaan wixii hadda si kale dadana gaaral way ugu sheegaana waa ka qancin doonaa haddii aan la idmo annaga dadku hadday qaarkood isleeyihiin duuqa muddaa meesha lagu celceliyo muddaa madaxweynihii kale imaama karyaa midiyaha laga yiriyo haddii waxaas inaan ka dhib qabno dadku ay ugu qabaan soomaalidu waxay tidhaahaa ilmaannima dhali kuma kor boodboodaan dadka madaxaan u nahay waana ka dhalannay waxna waa la taba karaa kala fikir waa la noqon karaa laakiin sidii ugu fiicneed oo dad waxtabana ugu macaamilaan ayaa loola macaamilayay waana ku mahadsan yihiin waa uga mahad celinaynaa haddana diyaaraan u nahay waxalla waxay tabanayaan in sida ugu wanaagsan aan ugu joogsanno waqti u siinno aan ula fadhiisanno aan uga daaweyno haddii ilaa idmo hadday dadka qaarkiis isleeyihiin joogitaankii faraha badnaa iyo mucaaradii wax ay ka dhib qabaan nimankaan madaxdaaho anoo afkaygii afka madaxweynahaba ku hadla waxaan idiin sheegay wax dhiboon ka qabnaa uma jiraan diyaaraan idiin nahay waa tabakatiin waxa tabanaysiin waa wixii saxana waa helaysiin ood xaqaan u leedihiin wixii aanad maaragtay xaq u lahaynahoo si qaldan dadan gaarah u turjumayaana waa idiga qancin doonaa ayagana waxaan idiin qancin doonaa si aynay sax ugu ahayn aan idiin u sheegi doonaa haddii ilaahayba waana naga qaada doogtiin waxaanan rajaynaa ilaah idankiisa ayadoon qofu qof ciid ku xaarin qofu qof aynay dhagax ku dhufan qofu qofu aynay war qaraar dhihin in wax walbo laysugu laabsan yahay ay dhammaan doonaan dhammaan saynan reer hirshabeelle gacmaha isqabsan doonno gaar ahaan kuwa hiiraan joogoon hadda 7 bilood isla joogna aan dhammaan gacmaha isqabsan doonno ayadoon wax dhibaataahu laga dhex dhihin ilaah idankiisa cumar guux warbaahinta city deegaanada jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo waxaa ku soo noqnoqdeen marun dhuleed ee qayb ka noqdeen ciidamada booliiska ee maamulkaasi taliyaha ciidamada ayaa ka hadlay awaamirna soo saaray waxaa qodobkaas noo sii dheeraynaya zakariya soomaali taliyaha booliiska ee ciidamada dowlad goboleedka jubbaland ayaa digniin adag u diray dhammaan ciidamada dowlad goboleedkaasi kadib markii ay soo bateen isqabqabsiga dhinaca dhululka ah taliyaha ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ka dhasheen kiisaska kala duwan oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi oo ay sabab u ahayd israsaasin dhex martay dad isku haysta dhululkaasi gaashaan sare maxamed sheekh xujaale ayaa sheegay in ciqaab adag
مرد دوران عسكريجي كمل ما أرمها لحرير الرولكا سجونا نعك لفري إن أي كفجادن وحول بقى كينكره بالشدة وحان كبا ما أنت إن هل كان كجهضه أما الدجنين أنا كبحيو حوايهن صعدة أما مرة ربا مدة بدن لبعتك التجنيد أرمها الرولكا هدو أبو سيرتها هي هذي ديجان كي يقول بابتها هي لبضبة وحي ما أنت مرها يساعة صدن كيلومتر دولك داقسنتها إن عيدا مدي انتهي بحان وجي كستو يكون بحان با دولك لقفسن هاي أو دولك عقف لقلن هاي أو وريه لدوغ هاي وريه لدوغ هاي ديجان كي لبابة إن هاي ور صدن كيلومتر كستو كو دولك ديجان كاد غاين تو سعد البابك محوية ياد كبو بيسا ما أنت ومالين إلهي ما أنت ومالين إلهي وحان ربا دقنين إن أنا كبحيو عيدا ماذا قيبه ذاك لد الدوان لنكستو يهيم هدي بوليسيين هدي نبسو قد التهي لنكستو عيدا ماذا إن أي تهي جبلان وحان ربا ما أنت دقنين إن أنا كبحيو عيد الوهل وامر الوهل أما عيد إيدو لأذيك سنهاية أما كواق إسكوضا أي سوء أباب لها النقط أما كواق أذيك سيها النقط عيد ماذا جب اللعن إيه بوليسكا يطن والبويهين با إنه هذا بوليسكا لكم بقى عامنا لكن عد الله عد دنبي كقليس الشعب أما طولك كقليس أرلدين كقليس وحاناقا حد كينا كبحسن وحانا نحين إن أنت لا بدو كوها بونك قاضي تاسان ما أنت دقنين كبحنا زكريا عثمان عبدي زكي سومالي وربعين تستي banaa bax looga soo horjeedo tirkoob ay sameysay Puntland ayaa ka dhacay degmada Ufeen Shamis Cabdi Geeda ayaa si aan baqadeysa waa boqolaal kamid ah dadka ku nool degmada Ufeen ee gobolka Bari waxa ayna ka banaan baxayaan tirkoob dhawaan laga sameeyay oo ay sheegeen in laga been qoray isla markaasina xaqiraad lagu sameeyay tirada qoysaska deegaanka ku nool waxa ay diideen dadka deegaanka Ufeen in Ufeen lagu qabto doorasho nooc ay doonto ma ahaatee maadaama sida ay sheegeen been qoraal laga sameeyay tirada dadka reer Ufeen dalku 20 sano wuxuu ku jiray maamul goboleed lagu eedeeyo dadka dhaqanka ay waan kamid ah odayaasha ay soo xulaan istaraatiijiyad ahaan waa la shiray dawladda buuta waxaan isniri horumar ayay u socotaa horumarka uu ku wajahnaa inay dadku codkooda ay ku ciilbaxayaan waxa ka dhacday arin lama filaan ah aaga degmada Ufeenad waxa loogu talagalay waa loo diyaar garoobay arinta waana la soo dhaweeyay daafurkeeda si fiican ayaa looga shaqeeyay waxa laga cabanayay ayaa haddana soo baxay waxaan madaxweynaha Puntland baaq u direynaa dadka reer Puntland horumar ayay u socdeen horumarka wajahaya one man one vote qof iyo cod in lagu hadlo oo dadku kala baxaan dadku maskaxdooda iyo raaxdooda ay ka turjumaan waxaa lagu sameeyay wax lama filaan ah oo aan degmooyinka dambe oo soo socdaan mustaqbalkooda hakad ku sameynaya tan inuu wadnana caqabad ku ah waxaan marka baaq u direynaa iyo madaxweynaha Puntland wasiirka qorsheynta ee Puntland arintan mal aqwaalka uu sameeyay ee mal ka dhaca deegaanka ku ah ayaanu ka cabanaynaa ee xadarada iyo dulmiga ah waxayna caqabad ku tahay horumarkii loo socday ee la rabay degmooyinka kaleeto inay ku tallaabsadaan arinta haddaan wax laga qaban khaladka ah ee aftida khaladka ah ee la keenay oo meel ka dhaca degmada Ufeenad lagu sameeyay waanu maqlaynay waxa uu ku hadlay 17,000 meel alla meel uu wax ku codayna ma garan karo average deegaanka dadka ku nool baanatay mas'uuliyadeeda saran haya meel kasta waxa ku nool wad garan kartaan arinta hadaan gudu xaqiiqadaysa loo raadin oo dawladdu aanay obligation ka bixin waxaanu ka turjumaynaa anaga afka shacabka degmada Ufeenad ku hadlayna oo matalna hadana khaasatan gobol Bari waxa hadlayna saddex gobol ayaa meeshan ku dambaday markii la qiyaasa la muujiyo ay loo magaala qardho oo karkaara Ufeen oo Bari ah waxaanu ka turjumaynaa
عقبات كتاعي هرمك يلو سعودي أنت هذا ولد وحنو دوننا هنا أنت هذا ولد جيس كبر حسه كفل حسه دان لقفل علين وحنو أشيء جينا أنا وكل اللي نافك الشعب كنا ندور شدة ديار واحد قلت بره واكل له صناديق دي بنديارنا هنا عدد كي بنديارنا يو ديارنا يوصل سعودا يو ديارنا يوصل سعودا يا كصهرية واكل له واكل له حسبي يدي سقالك حسبي هتر تمي يو تر تمايان دقما يو تر تمي يو يمنايان أنا أقول إسلام رهان تاو حن قام بدحين ترى اللي كأهين وأنا ندل قادن كرين وسارد قشين داك صغير تبين أنت ركوب صح هنا نسمعين أنت ندي عنه هلاين هوس مريان هنا قرط نقول وحي عنه شقي سندي وديان كله شقي ديان كابلارن وأنت أنت أسوس يجول مري أنا ده وحي كجرا ودي به واحد سمعي يقول دك دور شوين كا أرنت أس إيجا سمعي ده أنت يكله هنا إيجا كجواب الدونا أنت أسر واحد عنه شقينا هدي عن لين أنت ندي صح ده هنا ندق ماذا وفين دور شو كده يدونين قول السالح بره waxa weeyanaga waxaan la ku sameeyay gacan bidixayn waxa weeyana waajibkii aan lahayn nalama marin anaga u fayn waxa ku nool ugu yaraan 200 oo kun oo qof baa ku nool maanta tan la yiriide waxa la tahay nina ma warmo oga oo war waa la wada haya waxaanu asmacayno iyo waxna marayna maaha hadaan ay shacab weynaha u fayn waxaan diinay gudiga kubishka doorashooyinka tirakoobka ay sameeyaan wafayn waxa ku nool waa naqana doon meeyno doon meeyno doon meeyno butlan ayaa u sii gudbaysa hanaanka xisbiyada sida qorshuhu yahay waxaana taasi ay caqabad ku noqon kartaa hor u socodka hanaanka doorasho ku saleysan nidaam xisbi oo ka dhacda butlan shams abdikeedi warbaahinta city muqdisho hal ruux ayaa ku geeriyooday in ka badan 4 ruuxna way ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu ka dhacay magaalada Berbera Umar Guux ayaa si dheeraynay warkan shil sababay qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil kana tirsan deegaanada Soomaaliland shilkan ayaana sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala duwan oo noocyada Soomaalidu u taqaan ay kala yihiin raaxo iyo sidoo kale gaari nooc adeenada ah oo marayay wado xiriirisa Berbera iyo sidoo kale deegaanada gobolka Saaxil warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo ah in gaariga raaxada ahaa dadkii saarnaa mid ka mid ah u dhintay halka kuwa kalena dhaabacyo kala duwan uu ka soo gaaray halka gaariga weynana ay saarnaayeen ari laga keenay qaybo ka mid ah gobolkaasi Saaxil ee Soomaaliland ariga saarnaa gaariga dheenada ahaa ayaa qaar ka mid ah waxa ay noqdeen kuwa soo gaaray dhaabacyo culus halka kuwa kalena ay isla goobta ku nafwaayeen gaariga raaxada ahaa ayaa dhamaantiisba u hoos maray midka dheenada ah oo ay ariga saarnaayeen ma ahan mid ku cusub deegaanada Soomaaliland shilalka noocan oo kala waxaana jiray kuwa hore oo sidaan oo kale ugu dhacay kuwaasi oo ay ka dhasheen qasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac bale Umar Guxurbaynta City gaadiidleyda ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa looga digay inay isticmaalaan muraayadaha madow wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amara ka soo saartay gaadiidka aan taargada lahayn ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi oo inta badan ay ka dhacaan falal lidi ku ah amniga wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal ayaa sheegay in gaadiidka ka shaqeysta magaalooyinka maamulka gaar ahaan magaalada Kismaayo in ay gaadiidka marsiiyaan sharciga ah in ay qaataan aqoonsiga gaariga iyo ilaalinta shuruucda kale ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland wasiirka oo si hadlayay ayaa intaas ku daray in gaadiidka aan lahayn taargada ee ka shaqeeya magaalada laga la kulmi karo falal amni darro waxa uu ku booriyay dhamaan gaadiidleyda in ay gaadiidka taargada ku xiraan si amniga guud loo sugo magaalada tan aan joogno oo Kismaayo waxaa socota baabuur fara badan oo aan taariga lahayn baabuurtaas aan taarigada lahayn in la mariyo sharciga qofka baabuurkiisa asaga iskale lagama qaadahayo laakiin wixii loo baahan yahay oo taarigadi ama sumadda baabuurkaas u lahaa in ay ku dhagan tahay ayaa loo baahan yahay oo ninka darawalka oo wada uu leeyahay laysan uu leeyahay ciidamada taraafikada ah oo dowlad goboleedka oo jooga oo arrimaha ka shaqeeyana waxa weeye in la tayeeyo oo macna loo yeelo oo taliyaha qaybta uu dib u fiiriyo arintaas waxaan kale ku sii darayaa in rugaha iyo saldhigyada dadka imaanayo ay noqdaan
كوفيد مدو أو بوليس كمرك أركان إني دريمان ضد عدالة الله سمعينا إني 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 دريمان سهرة عبد الحسين ورباهين تسيد وزير كحجان كوزارة وحبرشة قال مدو أي كرمير أطيع قبعل وسحى امتحان كدكسية دحى إمام وكاس وحور كان سيف وينية محمود دعاء وزير كحجانك وزارة وحبرشة هداه تعليم تسرق دولة كولاتك قال مدو مدن شريف محمد خليف way weelnayeen masuuliyiin ka socota hay'adda badbaadada caruurta Saif Darjeedereen ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka mid yihiin xarunta waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada oo ka socotay saxida imtixaanaadkii dhawaan la qaaday ee fasalada sideedaad ee guud ahaan dugsiyada galmudug iyo deegaanka kale wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee dowlad goboleedka galmudug mudan Sharif Maxamed Khaliif ayaa sharaxaad guud ah ka bixiyay sida ay wax u socoto shaqada wasaaradda iyo xilliga la shaacin doono natiijada kama dambeysta ah ee imtixaanaadka wasaaradda ka qaaday ardayda fasalada 8aad ee deegaanka maamulkaasi galmudug alxamdulillaah wasoo wada kormeernay isna wasaaradana way mareen tursigii sanana way soo mareen aad iyo aad iyadoo ay maartay waxyaha wasaaradda ay la socdaan aad iyo aad ay maartay ay ugu qancin runahaantii mana umbaleynayna in dhulka baaxaddaasi uu meesha ku yaallo أدي أدي مفرحين أنت كبعد لو هي سكر ميرين سبع امتحان كوكو السعودة وحلاب همام عسر يا رمانتي ولما أنتوا دو اسكولات رح إمارة أدي أد مفرحين قارب السعودة قارب كميرياس قارب مادوين كلغة يسولي حتى إمارة سبع قبلها إمارة الوصول قاتل مهم دو أملو فلسطين وكان أدي هذا من مهد علينا وسمياشي على أولي وأحد فورمال كا إكزامنيشن كا ومعامتي كم مغضى هذا الكلام الله وحيي كم مغضى أدي هذا أنا أنا من مهد علينا سدعي وأما مولان حوش وصل ديال جروبين ما الموضوع فيستطيع الجمعة يعيد محمود داعت أورباهنتا سيتي جوزهان وحاينتا سكسو قبقبين أنا برامج كحوراسي وراركا وحسي وذجرها يدون كلوس عسيني يعني أحمد وعاني إيو منيش انت برنامج كان برنامج كيس حق كل مدونه سداسينه بتقليو